بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما أنت وحنا نشوفنا حفيزك برا سابك قبل كمرد جه أنا قوقة كوان قدونك يمامك قبل كمرد جه برا سابك كحينك حقيه يو قدي لوح الساري وسير كوح الساري أرمها تكسية دجارك أفينك وزارة وشدد أنا نشوفنا وحوي أن أرنتها فرتانك dugsiyada ee sanad dugsiyeedka 1920 oo imaka furmaya oo kaabiga inagu haya ujeedadu waxa weeyaan in arintaas oo dugsiyadii gaarka ahay ay ka dhagaadeen inay waqtigi loogu talagalay ama loo qoondeeyay ay furan taasoo salka ku haysa inaanay awaamirti iyo soo jeedinihii wasaaradda iyo wareegtooyinkii wasaaradda oo ay hoos tagaan aanay u hoggaansamaynin hore waxa uu dhacay sanadkii hore in sidan oo kale la isugu qabsaday xilligaas u furmaya iyo xilligaa ma furmayo iyadoo wasaaradahan aanu matalayno ama aanu nahay hooyadii iyo aabihii waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu sameynay in aanu tanaasul badan sameyno sanadkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu tagnay oo iyagoo dhinac ayaa inaga dhinac la isku hagaajiyay ballanqaad bay sameeyeen toodina waanu qaadanay wasaaradahan iyadoo wasiirkii noo gaaminayo waqtiga joogay waxaanay ballan qaadeen in ay wareegtooyinka iyo hoggaaminta wasaaradda marka ay u hoggaansamayaan waa sanadkii hore hal qodob baanay ku doodeen waxay dhahdeen wasaaraddu markay go'aan soo saarayso dushun bay naga keentay inama wargeliso nooma yeedho nalama tashato intaasi sheegeen sanadka hore dabatana annaga oo wasaaradahan ka faa'iideysanayna galdoololadii sanadkii hore si joogto ah waxaanu shirarka ula qaadanaynay guddi ay leeyihiin oo iyagu ay soo doorteen iyo cid kasta oo dugsiyada gaarka ah ka socota albaabka ugu furnaa wasaaradahan dabatana wax la sameeyay xeer nidaamiye u gaara dugsiyada gaarka ah oo lagu dhaqayo oo dukuman ah oo soo baxay oo gareeqaanka maray oo faafintii rasmiga ahayd lagu sameeyey oo ay qayb ka ahaayeen bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii oo koobiyadii loo diray taasi waxay keentay in la sameeyo kalender yearly ah kiina qayb bay ka ahaayeen waa kaas qayb bay ka ahaayeen iyagaa noolaymi codsiga ah sanadkan bisha 10-keeda hala furo in yar kadibba haddana markaanu toodii qaadanay oo aanu nidhi dugsiyada gaarka toodaha loo tixgeliyo ayaa haddana warqad bay keeneen waxay yidhaahdeen waxay ku beegantay ciid 4-10 ku xigaana caynkaasay ku beegantahay maalinta ugu horeysa ee maadaama xaggiina ay ka timid maalinta ugu horeysa ee iskuulka la gelayay ee xilli waxbarasho ay tahay hadday sabti tahay iyo hadday axad tahay ayinbaa la gelayaa waqtigaas 10-ka bisha ahee imaka ay leeyihiin wararkana soo gaadhay ay leeyihiin bisha 3-deedana furayna bisha 8-deedaad 3-deedana furayna xaggooda ayuu ka yimid wasaaradahan iyo xukuumad ahaan iyada oo xukuumaddu ay tahay dee wada shaqayn iyo wax keliya ay tahay iyaguna ay ka mid yihiin dadkii aanu maamulaynay waxyaabaha aanu soo aragnay intaan la gaarinba 3-dii bisha iyo 10-kii bishaba kormeer aanu sameynay iyadoo agaasimaha guudinu hoggaaminayo oo iskuulada qaar aanu marnay iyagoo ardaydii qoranaya ardaydii foomwanada ahayd ee aydhkoodii imtixaanka shahaadiga aan loo soo saarin iyagoo qoranaya baanu tagnay digniin baanu siinay agaasimaha guud digniin buu siiyey guddida iyadana dhamma waan loo soconay dabeetana halkii waxay ku joojiyeen oo ay noo sheegeen inaanay arday dambe qoranahayn warkana soo gaadhay waxa inay ardaydii sidoodii wateen oo aanay dhag u dhigin digniintii xafiiskooda iyo meelaha ku shaqeynayeen inaan ugu tagnay waxa taan noogu xigtay shalay iyo daraad gobolka marood jeex kormeer baanu ka sameynay waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ah iskuulo shaqeynayay oo ay ardaydii joogeen oo cutubkii koowaad loo bilaabay oo sabuuraddii aanu soo sawirnay oo muraayadda ka soo bixi doona insha allahu oo ardaydii ay joogaan oo aanay kaba qasnaynba oo qaar 7-kii bisha la furay bisha 7-aad la furay qaarna la furay 1-dii bisha 7-aad waxyaabahaasoo dhan waxay caddaynayaan dhagaadkaanta iyo xeer iyo nidaam u hoggaansanaan la'aanta dugsiyada gaarka ahi ay mar walba ku kacayaan ugu dambeyntii waxaa dee aad imakaanu maqlaynaa inay shirar qabsadeen cid sharciga ka weyni ma jirto cid xeerarka waxbarashada iyo xeer nidaamyaha aynu dhiganay ka weyni ma jirto
wasaaradda waxbarashada kaasum ay ku dhaqaysaa inay shirar qabsadeen oo ay hoos u shireen oo ay ku shireen saddexda bishii furayna cid wax naga qaban kartaana ma jirto de taasi ma filayay inay qaran ka dhacayso iyadoo bara saabki gobolku fadhiyo guddidii waxbarashaduna ay fadhiyaan waxaan rajaynayaa in aynu u hoggaansanaano hadday yihiin dugsiyada gaarka ah inaynu u hoggaansanaano xeerarka iyo nidaamyada ay qaybta ka ahaayeen oo toodii aanu ku dhaqaynay iyagoo ay raallida ka ahaayeen waxaa jira iskuullo badan oo ama hal midba ha ahaadaane aan isdiiwaan gelinin oo ruqsaddii sanadkan 19-20 aan qaadanin iskuulladaa badan waxaan leenahay ma waxaad furaysaan iskuulkii iyadoon imtixaanaadkii la keenin oon imtixaankii ardaygu ku fadhiisan lahaa aan la keenin ma waxaad furaysaan adigoon ruqsaddii iskuulka iyo diiwaangelintaadii aan qaadanin taasi waxaan filayaa inayna dhacahaynin